dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhameystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah heshiisna lagu yahay lehna dastuur Soomaali heshiisku ku tahay dowladda Puntland waxay soo dhaweeyneysaa wada shaqayn la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyay 1 Agoosto 2012 xasan sheekh maxamuud wuxuu buriyay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyay waxaa maanta ay taariikhdu tahay 23 Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda garoowe golaha xukuumadda dowladda Puntland shirka waxaa looga arrinsaday talaabada ay shalay oo ah 30 Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012 taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meel mariyay dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah talaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tilaabsado ay wax u dhimayso midnimada dowladdiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalka ay shalay gaareen uu buriyey sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1 qodobka 142 ee dastuurka federaalka ku meelgaarka kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo qodobka 4 ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa 4 xarfaha ba iyo ta kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaysa in ay dib u eegto kasiimida ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaabisneed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah ayna daba heelaadaan degenaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya qodobka 3 sidoo kale iyadoo la tixraacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay garoowe 17 Maarso 2020 qodobkiisa 10 kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeed ee dastuurka federaalka iyo Puntland uu ogol yahay kuna matasho shacabkeeda haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan 1 dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsiga iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hannaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay ku wada tahay Puntlandna qayb ka tahay 2 sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 4 farqadiisa 3 dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah heshiisna lagu yahay lehna dastuur Soomaali heshiisku ku tahay afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay 3 iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka 1, 2, iyo 3 ee ah mabaadiida aasaasiga ah oo u qoran sida tan waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar sidaa daraaddeed xasan sheekh maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey haddaba xasan sheekh maxamuud wuxuu lumiyey sharciyadii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo qodobka 4 dowladda Puntland waxay soo dhaweeyneysaa wada shaqayn la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyay 1 Agoosto 2012 5 dowladda Puntland waxay si toos ah ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira danaheeda 6 go'aanka golaha xukuumadda meel mariyay waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland wabillahi tawfiiq
abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.